كل مرور دحيي مسؤولين كقال السعودية وزارة عافمات كده والجبرية كجوب بلان هي أدى يونيشاف هي أدها أي قرب قصية هي أدها سي أي اللقو خبطي مجالة كسمايو يا حرونتا جبالة هوسي كلونكا أي أنت والسعودية وحا اللقو لفقوري وحيا به كاقب سومي قرشياشي لقو هشي شانتي سنة إيه لصو دعفاي شانتا سنة كله إيسو أدن يو أخبضها كهر قدبن وحيا بها لقبان مواجي وزارة عافمات كدور دوبراد كاسي أو كولنكا كقيب قشي وزير كوزارة عافمات كجبلان أيا بابا يي خرشياش عشان تصنع إيسو آدن يو سيد هاي وجهيان وجيدة الشركة ونوا لبقي بود أو أه إنان فيرينو سنة كي لسور دافي إتغي أو حد النوغر لمن بشا أنكو جرين إي بشا سو سعوتو محان قرشي سنة oo aan isla garanay anaga iyo UNICEF ayadoo ay tahay saddex qaybood UNICEF oo gooni ah dawladda oo gooni ah iyo hay'adaha UNICEF oo la shaqeeyo gooni ah in aan qiimeyno maxaa noo qabsomay sanadkaas aan wada hadalnay isla qiimeynay baahida jirto qaybaha kala duwan ee caafimaadka qaybtu rabo waxa ahaade wixii aan isla garanay maxaa inoo qabsomay se maxaan rabnaa in aan qabano inta sanadka ka dhiman iyo sanadka soo socda Ilaahay idinkiis waxaan u maleynayaa maamaha ayaa jirtay if you fail to plan you plan to fail had qorshaha hadaadan sida la rabo aadan u sameynin deen qorsha kasto gaari karta malaha dawladnimada wax qabadka hay'adaha waxay rabaan inay qabtaan ka jawaabida baahiyada dhamaantood waxay ku wada qotamaan sida wanaagsan oo saxda ah oo loo qorsheeyay waxaan rabaa marka inaan laba qodob aan ku dhiirigeliyo qodobka koowaad oo ah markaad rabto inaad wax qorsheysid waa inaad fiirisid tabartaada iyo awooddaada intay dhan tahay haddaad tabartaada iyo awooddaada qiimeyn weyso macnaheeda waxaa waaye waxaad garan weysay macnaha iyo qiyamka laga rabo qorsheynta mashruuca ama qorsheynta baahiyada waxaan rabaa inaan marka aan ku dhiirigeliyo hay'adaha maxalliga ah oo la shaqeeya wasaaradda iyo UNICEF inay qiimeeyaan capacity-ga ay u leeyihiin inay qaban karaan awoodda ay qaban karaan iyo waxa ay qaban karaan waxaan rabnaa sidoo kale UNICEF-na inaan hal qodob kula dardaarmo ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa inaan tayeyno awoodda wasaaradeed iyo dowladeed sikriye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.